subscribe, like, ta, share, ka, ta, comment juga. Aku suar gue. Wah kalah. بركاته صعبت ما انتم عجبنا اللي ذاك اللي لا مقدشه موجودين مقدمه شادونا ورا حسونا قربيقن والبو حجنا التلفيز وقسيقل سبسكرايب صار لايك شير كومنت فرقم بلاكس وصدا فيديو كستا ما انتم عيل جوجا اتاتي ولا شيء لا ولا دميا ما انتم عيل بو ما شاء الله وقت اللي ذا جوجنا ما شاء الله ما انتم وحن ويماني ما شاء الله ما شاء الدينا جعل فينا هيا وروح بظن انا اركين وحوا صومالي هتانا وحن حيسينينا وحن فالينا وطن كينا لوف كناي أنا كصومالي ماي لوف صوماليا ماي لوف صوماليا ماشي قبضان ولا شيني وصومالي إيه إذن وح قفو البو صومالي إيه ولا كين واي ولا شين واي واي كين واي مركو وح واي أنا كدي صومالي أنا كإسقرب خبنين أنا كسود بيسينين أنا كأنا إسجعل ما أنتن ولا شيء وحن ليه كسود دواء جنالك محميرة هل يلو وح كده باي oo ma tan sheegay magacayga bila bar ay adoo muntantahay magacaygu waa deeq walaalo een ma sha Allah maanta waxa soo meesha u maadina ma sha Allah sida dabashad ina maxalli jiray hadda ninka ka tagay maxalli jir dib qabo kaas aanu sib leen waxa leeyahay wehel kiis ka beerado wadankiina maada sifi aan wadankiina maada ceebtiina quruud badan saga raaxaysta leeyahay waxa leeyahay maxala joogan gabta liida aha joogan wallahi ilaahi diinta wallahi shay horta iyadu waa bil isku adii metel dadkeena de marka ma sha Allah waxaan ilaahay horta wallahi shay maanta waxay soo dhowday maxmiyare channel ma sha Allah maxmiyare waa dhawaay waa aragta umalay maxmiyare ma sha Allah aragti sheeg fiican aan ma yaa social media la ku arkay haa oo soo sharma boy wareeso fiican ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah waxa leedahay waxaan leeyahay cunug aad u yar oo maxalli jira ma sha Allah aan ulxum ilaahay ka xijaaban leeyahay cunug aad u yar oo talent ilaatay ma sha Allah hor u soo horumar wanaagsan waxaan ku leeyahay inta ay ka badan waan ka fileena haddii waxa ku leeyahay harusa marka waakina ani maxmiyara joogna ilaahay diinta wallahi horta maanta liidan joogna liido aan joogna liido shaaduna liidan joogna leerta liidan aan cawoona waxa la dhay esto liido lo qaadi ha ma dhay makiyo dhalo xira liida naftirkeedan dhar u xireena liida dhar oo galiya waa qurux badan tahay sayalahe dhar buu baahdo awradad in la arkan tiido inaan u dabaalan rabaani kokast imaado waa testeyno ee la awrada liida la ila marka liida waa qurux badan tahay horta maasha Allah waxaan ilaahay maanta walaal badan famil badan ehel badan qaraabo badan dad iska qoslay dad faraxsan dad jecel maanta meeshaan joogo maasha Allah walaasheenan waa tina maanta waan ugu soo dhawaa anaga ino dhawday maxamed maxadiileed adina ma salaama saacad kale ila maanta maxadiileed jacaylkaaga farxadaada u sheekar maanta farxsanna liida yaa nimane atora badda ayaa soo raac maanta atora badda waakina atetele muqsinno atora badda way markay liida la imaado waa isbedela sax samsi iyo taasti waxan gala marka laakiin maanta waa jooji wax waay dad la tumo ma joogin caata joogin aan feer weynan kale baa ogtay dadan gadi karaan raba marka maasha Allah tan kale wax waay walaashay wax waay maasha Allah noo qali ah youtube kan horta maxmiyara channel waay maasha Allah ee faniska ku xiran farxadoodi waa horta aad ayuu faraxsan yahay in aan is walaalsano aan is garabsano aan wada sheekeysano aan is jeclaano aan iigana wax u sheegno maasha Allah ha marka wax waay Soomaali hadaanay aniga ma isliid wax waay adoon weena aan ka saa Soomaali waxa lagu dhaawaa yirtay laakiin ida ugu xog badan Soomaali wadan kasto wallahi calaamad Soomaaliya dhigan khatar waay Soomaaliya dhigan dooman gaataa xitaa markii aragtid korna khatar waay ku qoran marka wax waay hadii la dhaho kun qof aan meeshan soo gashi oo meeshan ku jirto oo laga bixi la ayay lix qof oo Soomaaliya loo diraa kun qof
qof iyo lix ma isku mid ah Soomaali kartadeedii awoodeeda laad marka Soomaali waxaan leenahay hadii Soomaali naad ahaa hor u socda waan jecelnahay waan jecelshiin marka walaashayna suuxiris maanta anaga dam suuxirin ani maxmed dam suuxirin walaashayna suuxiris si tub soo saari kartaa jecelkaagina waa kaadli kartaa waan suuxirin ari jecel ba garad waa ii jeeda koode wali ma lagu jecelani iga cisho hadii la jecelana ta ma u gaarin maaro iga cisho ariyo ma sheega ila mid warka aniga waxaan leeyahay naagan jeclaad magtay hey maalin aanu ku socdo gurigood walaalkeedo waxaan arki garan ugu jirto hey oo xabad kistan tinga sun qosoor roori la haddi muuti illuu jeclaan indam la kaad walaal muu majti ma sha Allah oo ila dhisto walaal wiila ila dhashtay ilaahay maxaa li jiray walaal ila arag ya waa maya waa ku jeclaay wiil waa ila istada ku sheegay waxa walaalkaan ay u soo kalay soo qaad la ma goorab walaal leenahay ma fahantay Soomaali adana walaal Soomaali Soomaali walaal sifiyan laakiin Greece mini wuxuu Soomaali ana walaal sifiyan sifiyan ma sha Allah aad u maadsantiin sida barnaamijkiina ugu soo dhaweeyseen ana sidoo kale waxaan leeyahay soo dhawaada mar u qosol qoslay warka qosol qosolay yani magtana markii la qoslay leeku biirtaayaan ay aad u maadsantiin leenahay youtube kan ay geeyteen waa maxmiyara janaa maxmiyara janaa official ku soo dhawaada subscribe like ta share ta comment ga ku soo urgu faa ku dhaw soo urgu faa wax kale wax kale wax kale saxaabta maanta waxaan joognaa liida kale ilaab fashaluna wal bashaluna saxaabta dhan waa liil buuxa oo jeedin liida damashaad ku falag ayaan il soo duub doona ay teed waxa fadhiya taatee maanta odiga bada ugu shidan oo liida ayaa maanta ku soo azuumani meeshiisa taatee toora bada waa kana oo jeedin toora bada hay toora bada bada wal taastee adigaale horta maasha Allah waxaan ilaahay asxaabta faniska dadka shicibka ya Soomaali dhan meeshii joogan wa salaamintiin kal ilaaba salaamintiin kun iyo koow jeer waxaan ilaahay idinkana waan jecelnahay wa idinkana anagu waan jecshin wa ognay maasha Allah tan kale waxaan leenahay kulli horta wa salaamintiin maantana waxaan la joogna Xasan Cade magaca dhamaadi adaan waa dhamaati Xasan Cade jooga Xasan Cade jooga nim xeebiya joogta nimca joogta ifartuun oo maxamed u baxsaday ma sha Allah adna waxaan ilaahay waxaan ku soo dhaweeyaa xasan cadde hal ii laba ka dheef faniska assalaamu alaykum wa alaykum assalaam kanaal maxamed yar yariiso waa aad iyo aad aan u waanbaliyeena maadaama aanay dhalinyarada xeebta liido waxaan ku soo dhaweeyaa boqolkiiba boqol yaani waxaan ogaataan kanaalka liido yaani Soomaali meel walba ay joogto amba ay naarkeeso waxaan u sheegaynaa Soomaali urinay taay liidana saan loogu raaxaysay nolosha ay taay liido marka ma sha Allah tan kale waa la badan yahay hal ii laa meeshan waxa jooga MSK ya jooga waxa jooga ma farax qadarkeeyo jooga ma farax iyo qadarkeeyo kaliibord ma taliya soo gal meeshan marka meesha waa la badan yahay ah waakay asxaabta maanta liido ugu sheekor kuskuska qadarkeeyo adani baa meeshan joogta la hadli kara dhaxana eesa moogta ka dhaxan digi difaac as fir inta marka joogto waxa dhahay ma taqaana Europe ma joogta Europe half of Europe aad joognaa wallahi billah Europe inta ka shidan yaa half of Europe ma ka tuugayna half of Europe tusi arta badda tusi badda tusi Europe la ilaha illa solo quruux badan yaa tusi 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 ma taa joognaa Somali half Europe macnaa aad joognaa in xeebta liido in waan ku damashadina asxaab badan aad joogto hadii ay dooman caagi saarna idinkii qabsna damaa walaa joogaa waa wala kalkacsiyaa wala kalkacsi wax naga maqan male wax naga maqan male liido xilaan iyo adiba adaa ha ma sha Allah waxaan ilaahay liido ku raaxaysta inaha ku nuurso la ilaaha illallah ma day makiyo day makiyo dhalo xira liidan dhal u xireena wala ya liido dhalaa loo galiyaa si qurux badan tahay
لكن أنا أقول لك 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 أنا أقول دخان بتحوك ورد ماضي ما تدك فيرنا المفتاح هذا اوكي الان هكو اركان مع اوكي يا له وحن شقا اسحاوي ميل والباجوكتي عن لي ليدان جوقنا كل الى محمد يوتيوب كو كاين كسحر لاي نيك فراين واكنا هل مرسو كبكبي خرتو جدين كل الى ما انت حق باشالين دل حسكنيو داينا تو جدين ليد حي باشالين لنا في دو كان يفيدو كل عن لنا صونو بس السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.